Assalamu alaikum asxaabtii ku soo dhawaada channelkayga Amena Beauty. Adduunka meel kasta ku joogtiin waan isnaam. Asxaabta maxaanihaya mahaan alaab inni baad ahayn oo Jabiiba oo kaalis karag ah. Alaabtaan maxaa sameeyay wiilkeygi hawyarta aan u ahay aa sameeyay alaabtaan. Iyo muxuu gadaa alaabiyaal badan oo gadaa oo ni anfac doona aad aad ugu hala doontiin. Jambar, kofi, hadda jeceshahay markano iyo maxaa lahay alaabiyaal badan online kiisa ku gadaa iyo maxaa lahay ragga wiilasha dhalinyarayaalaha ama wiilasha oo iska weyn darkiisa wuu ahaayaa wuxuu ahaanin malo wiilka aan habyarta ahay wiilkeyga waaye habeer aan u ahay maxaa lahay alaabtiisi aan maxaan jeclaaday iniga inaan la wadaago oo nala share gareysto aan jeclaaday maxooni haya hadda sidii oo u imaaday cudurkan maxaa la dhahay hadda cudurkan waqtigu dhamaaday ma la ogo banaanka basiska hadda basis aan raaciisa la dhahay ma korokati maxaa la dhahay adigoo wadalin wajiga maska waa wajiga maska waa mid shay muhiim waaye dhahayn waa inaa sidataa waaye dhahayn so basiskani hadda geedkas wadalin maba korokati aan la dhahayn hadda yar ingiriiska atiin so wadamaha kaleena ma ogi so alaabtiisi maxuu sameeyaa wiilkeygii maxaa la lahay in wadanka soo u diraa meel ka soo u diraa haddii heer ingiriiska tahayna wuu kuu soo dirayaa haddii tahay heer maraykanka meesha adduunka aad ka joogta wuu kuu soo dirayaa maxaa sameeyeysaa websitekiisa tagaysaa websitekiisa aad ka gadalaysiin muxuu nii hayaa ilmaha caruurtina wuu hayaa muxuuna hayaa dadka waaweynkina wuu hayaa hadda noocan waa magaciisi dumar bay xero galaan gabdhaha yariska oo ilmaha yariska oo maxaan ka wadaa 5 jir 4 jir 3 jir 6 jir 7 jir kabeen alaad adeen anaga way xero kalaan kan maxaa waa isigo oo maxaa laha light pink waaye waa pinki oo khafiif ah waaye and logogiisina waa kay magaciisi meeshaas uu ku yaalaa websitekiisi maxaan kusoo qorayaa commonka anigu soo qorayaa bin baan ku qabsanayaa iyo maxaan kusoo qorayaa descriptionka soo saano iyala anaanay tusaa xabadba xabad materialkiisi waa material magaciisi waa macaan waaye sidaa ujeedin maxaa lahay hadaa dhaqdaa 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 markana juc ma dhahaayo sidiisa ku ahaadaya waa ka mana soo shiirayo maxaa la kala kamis bedelaayo sidoo u yaal waan igu soo dhaweysiya materialka sidaa u darantin waa soo aragteen soo maha materialka soo saan waay tele soo qurux igaga dhige maxaa sameeyeysaa xijaabkaaga inaa xeralin dhigta inta soo geliyeysaa ee dhigta waa ujeedin stretch waay waa ujeed maya sidaa ujeedin maxaa lahay kii kan maxaan ku jeclaaday neefta ma kugu cushoo maya kii wantan yuuska markaa garataa markino markaa neefta kugu dhigaya kan neefta mu kugu dhigaayo maxaa waa ku neefso kartaa neeftaada uu kasoo baxaya mahaan waa kay mujadin neefta wuxuu kugu celiyaa malaha good oo magaciisi maho good oo very very quality ah waay wiilkeyga iska leh wiilkeyga sameeyey kambaniyo qabaa dugaan oo qabaa online oo dugaankiisa tahay ma hastaga kagata maxaa la dhahay cudurkan marka suuq aad tagaysa ma rabtay inaa oo maxaa la dhahay kugu dhaco misdadka neeftooda ama dadka jiradooda ama heerkabkooda hadda waa aragtay wadanka oo china xertaan maasiskaanay xertaan kaaliskaar waay haddii aad dhahda markanoo kii wanta newskaas oo gadalaya waan xeralaya qashinka ku daraa waan xeralaya qashinka ku daraa qaali ka dhigan 8 xabba maxaa laga siiyaa 20 emails baan laga siiyaa online hadda gashi waa ka arkaysin dugaamada hadda tagtiin easy ba mulu halaya waa very expensive ee ka dhigan so waa kana reusable waaye waa dhaqa kata kii kalaan i tusaya ragina way gada kalaan dumarkina way gada kalaan rag i dumar u sameeyay noocaan inuu ahaay noocaan maxaa waa noocaan galgooni waa sidaa ujeedin kan light pink waaye kanina very dark pink waaye kan pinkigiis waa daq waaye isigana saano u yaalaa markasina markino logogiisoo meeshaas ugu qoranayaa I love it muxuu iga dhigay makasi asxaabta indha shareer amal dadka indha shareer ka xertaan baba u baahnaana umale indha shareer soo waa kana soo qurux badan yahay
أنا أد أد أنا أبوها لأصحابته ويعجبي and my favorite why so محلها إن قبلها أوروان بينكي بينكي وهو هيا بلاك وهو هيا بلو وهو هيا لايت بينكو هيا كلاريال بدن وهو هيا محاك قدر يسين ويب سايت كيسي مدو أو تق تق وهو هيا قري عملو هيا مدو أو لايتن وهو هيا so النوع عن وهو هيا سيدا أجدين material كيسي محاك دريم يسين وهو أجدين مجدين how quality it is very quality was happy what would you do qualities adi moho so usigani sana sada hai madoge wow wapa ko hasta madoge wapa iso sari madoge hijab kegi usigo iso sari dhika hijab ko madoge jalan ina hartan wakana tay sidu lo qurux badan ya hada jacasho in sharar na harta wa kay mask eh mahal haye horto ingiriiska man cun aan laga ga dhigi basiska basiska adigo kan wadalin ma ba korkati wanteen use kale waxa ka bixiisa qali qali dhaafi lacagtaadi meesha ku dhamaadaya so I love it sida need hay and pinky the light pinky we need to see material kisi kanina material kisi saso yala Can you see it? Like a material kisi. There you go. Material kisi wa material ad qurux badan ad fiican feeling kisi. Kan very khafif wa kan noocan sida u jeedin. Khafif way. Waan ka hala asxaabteedii. And ad ay u yacjibi maxa kaleysin iyarkayga kaleysin website kiisi wixii sidan halkan ku soo qoraa muxuu qabaa instagram uu qabaa and let's take the fan kiga waakay and maxallahay and instagram kiisa maxalla fan and gaming gallery ala dhaha asxaabteedii and waakay mashallah instagram kiisa follow soo dhaha website kiisa ni mahala www.funandgamingclothing.com way so sida ni dhahay aad aad u halaysin website kiisa waa nitu saaya suuq sida ku aragtin amina magaciisa website ka maxaa waa website kiisa waa ka asxaabteedii mujidin blugro ni haya calanka soomaali waa kaay balaago ni haya discount code ina dawa meesha magaciisa soo biyeesin mujidin kala rohaanin malaha wiilkayga sidaan u dhahay maxaa rabaa inta inaa ku sii sameeyo in abaayaal oo rabaa maanta shoutout inaa u sameeyo and shoutout gabadha ku aan u sameeyo doono waa Zahra Habib Beauty please channel kaga booqdo waa baay Soomaali ee waaye channel ka subscribe gareeya oo sheeg dhinaciiga inaa ka imaadeen Amel Beauty ka imaadeen Zahra Habib Beauty waaye please support walaalihiin Soomaaliya Okay, asxaabteedi in abaayada kalaan aan shoutout aan u sameeyay waa Pusher Cooking and Health in my abaya ad fiican oo naxariisa badan oo she's such a sweetheart waa gabar aad u degan gabar aad u wanaagsan waaye and I love her. Okay, asxaabteedi abaayad kalaan shoutout aan u sameeyay waa Marian Wilo waaye waa Marian Wilo waa abaay Soomaaliyeed waaye oo joogta dalka Soomaaliya joogta wadanka Soomaaliya joogta video ni soo duubtaa and maxay sameysaa vlog ni sameysaa and kareema iyada sameysay please u booqda abaayada and maxaa la channelkeeda subscribe gareeya iniga kor u qaada katiin walaalahayna aniga kor noo qaada katiin iniga meel ma naga soo muuji katiin so ha is support gareeno abaaya Marian Wilo maxaa la subscribe garee maxaa la youtube-keeda channelka iyo Zahra Habib Beauty Yeah, Pusher, cooking and healthy. So I love her. Okay, so happy today, and into my heart, I shout out to you. Sabe, walaashi dan jalaay, on mahalaay, and mardo ang parte channel kaya the YouTube kaya the channel kaya. So ang raw shout out to you. Sabe, maakani na mardo le ugaade adigar malang kum. Oo inalagalin kor aan partiyo ha channelkeedi waa Samira Beauty and DIYY Samira Beauty DIYY mashallah tabarakallah wax u faa'iido leh wax u magciis ay soo gelisay aad aan ugu haleysin hada video ga kaashin asxaabteedii thumbs up soo biya asxaabiyeen la share gareya comment ka bixiya
بيل كتاب بيل كمعنيز محاو فيديو كساني كسو قلي سيدو يلي غني كسو قيرو هاد محارواناني دو always stay شابيبا هاد محارواناني دو مع سلامة guys bye